horeey laga jawaabay oo aan isleeyahay aada xoojisid uun su-aashaas mar hore la weydiiyey wasiirka. Anuu hadda ma rabo inaan sii dhexgalo maadaama akhrintii labaad ay noo dhiman tahay oo su-aalaadku markaasi mudnaan doonaan. Wuu ku mahadsan yahay wasiirka inuu noo sheego rajada fiican ee buugga ku qoran ee dhaqaalaha ciidamada loo kordhiyey. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo waddankaani maalin walba ama sanad walba waxaa soo qalin jabinaya arday fara badan oo aan isleenahay haddaan la jihaynin khatar baa ka iman karta. Muxuu ugu talagalay wasaaradda maaliyadda maadaama saddex sano oo lasoo dhaafay wax shaqaale in la yidhaahdo inaysan jirin baan aaminsana wax shaqaaleyna inaan la samayn? Marka maxaad ugu talagasheen maadaama waxyaalo badan oo ku talagala aad jiro oo hadda aad ka sheekeynaysay, maxaa ugu talagashay jiilka faraha badan ee maalin walbaba aniga guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baan ahay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan hayaa tiradii jaamacadaha ka soo baxday iyo dugsiyada sare. Dugsiyada sare keliya baa 4,000+ oo arday ka soo baxday oo aan ku jirin Somaliland. Maxaa wasiir ugu talagasheen 2020-ga miisaaniyadda ama ku talagalkiina ma yahay? Maxaa ugu talagashay ardaydaas jaamacadaha ka soo baxaya ama dugsiyada sare ka soo baxaya ama jiilashaas maxaa ugu talagasheen wasaaradda maaliyadda? Maxay ugu talagashay? Su-aasha ugu muhiimsan taas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.